الأبيض لو ما صنت هاي هو ش نوابله سوسي عم بنوصل أطار وح قبضنا ما نهلين عن كرة جوال هاي ما دانا أو حول ومبدأ يبلشيد اللي نعمل قبضنا وح هاي إنه نوير بشو إنه هاي إن شاء الله وح قبضنا له نمر سودانا يعني كل جلسة إن شاء الله هاولا لو ورين وما صنت هاي وندو هاي ما نسلام يا دمان نروح سودان تا تي في جاي تيديا سوماليات مركز تو waan ku suganahay goolka guriga ee dorweegi balan wadii uu hoggaaminayay maxan ku xin kooyad ee dorweegi balan magan maxamed suud aadan ayaa 19 July goolka ku yimid howlasha ka insha Allah socodina goolka in baa waxa ku jira plaasaas iyo sabab waxay tahay oo dawladda ay dawladdu hore marka xaraas in hadda la dibiyo dawladda cusub in xagasho xamiid oo baahinayay waan doonayaa inaan ka hadlo waxa la qabtay qaadada kala walbo shuruucdeedu dastuurka inta uu gol yahay in doonimada ay in fashalada ay gelin doonimada qadaas iyo gudashada dibadda hay'adaha dastuurka ay dawladdu balanayaan u jeednaa tan iyo waata abdullahi wadow maasan xisaabi guud ee dawlad goboleedka ayaa tahay in dhawaan waxa jirtay warqad uu soo saaray madaxweyne ku xigeenka oo adigana gudoomiye lagaaga dhigay maxay ahayd warqadaasi mudan aan soo tahay waxaa jiray wareysiin badan oo dhanka amniga iyo dhanka hay'adaha garsoorka iyo dhanka dhaqaalaha oo intii gudahaweynta iyo soo celinta shuruucda iyo maamulka gobolka gudaha ee lagu jiray oo sameynayay ay sameynayeen madaxda dowladda Jubaland marka warqadaha sheegta jirtaa waa in ay gudoomiye waxa uu xarumay in la socodsiiyo gudahaan dhanka balka u degan dowladda ay tahay gudahaweynta amniga ka shaqeynta hormarinta amniga iyo dhaqaalaha saldhigu aadan cashinki iyo dhamaystirka dastuurka marka horsa daraalna doorkeedu ayaa loo hay heer dowlad galan marka doorkeenna baan annaga insha allah aan rabno inaan horumarino gudahaween dakhliga yimaanta iyo qaabka oo maaliyadeed iyo hanaanka maaliyadeed oo dijitaalka in loo yareeyo gudahaan dowladda waa tahay marka guddigaada guddoomiye waa intee xubnad ayaa guddiga ku jira iyaguna maxayse noqonaysaa shaqadooda guddiga anaa guddoomiye waa waana waxaana matalayaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jubaland xubnahana waxay ka koobanyihiin shan xubnood oo kale oo guddoonka goolka ugu horeeya iyo guddoomiye ku xubnada marka shaqadoodana waxay noqonaysaa soo kuushaya gobolka horaan dhowr sano la soo dhaafay nidaamka maamulka iyo nidaamka dhaqaalaha iyo amniga waxay dhan waa saddexyaa oo ma jirin wax in la hagaayo oo gacan lagu siiyaan in hay'ad walba oo dowladda ah ama wasaarad walba ay kuusiso oo dibadda guriga la isaaro marka inaga caawinayaan inaan inoo sahlaan inaan dibadda ka gudubno waa tahay marka muddada uu haysto guddigu waa intee oo la rabo in hawshaas uu ku qabto codkaagana hadoo si fiican noo sii deeqsinaya cadaadis waa waxaan tahay waa muddo sidan cishaa sidoo dastuurka ku qornayd inaan dib u habeyntaas ka dibna wasaaraddii iyo shaqaalaheedii iyo systemka uu imaado oo markaas aan hawsha si fiican u goosan hadda waa muddo sidan cishaa sidoo ku qoran kareeto ilaa ay hadda marka maxay idin qabsoo maadii aad hawshii guda gasheen masha Allah guddiga jadwal iyo waq balan qorshe hawleed ayaa u dhigsan marka waa guda galnay waxyaabo badan oo ma qabsan insha Allah inta kale ma dhamaan karto waa gartay qorshayaasha guddiga marka qayb ma ka tahay in gudahaan deegaanada gobolka Gedo iyo degmooyinka kormeero uu ku sameeyo gaar ahaan ilaha dhaqaalaha ee muhiimka ah aad iyo aad gobolka gobol weyn oo xuduud la leh laba dowlad oo dowladda Kenya iyo Ethiopia marka kustamadii hirgelintoodii iyo marka hawl adag baan taalo waana qorsheyna nagu jira inaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka aan tagno mid walba aan ka hirgelino waa gartay ilaa hadda hawsha siday idin kugu socoto iyo rajada aad qabtaan inaad ku guuleysataan heerka ay gaarsiisan tahay maadaama xisaabihii guud ee qaranka ee dowlad goboleedka Jubaland tahay aad iyo aad ma soo tahay hawsha waa bilow si fiican baan ugu socotaa wax qabadna ma aan helin waxaan ku rajaynayaa maadaama ay hawl ummadda iyo bulshada iyo maamulka wadan waa ay tahay in ay nabad ku soo noqoto insha Allah waxa qabanna ilaahay nabad siinana aan ku guuleysan doonaa insha Allah
ugu dambeyn Cabdiciis adoo ka faa'iideysanaya fursadan guud ee warbaahinta qaranka lana hadlaya qaybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Jubbaland si gaar ah markii aan uga hadalno gobolka Gedo oo maalmihii u dambeeyay aad ku sugnadeen oo ilaa haddana aad ku sugantihiin adiguna aad qayb ka tahay wafdiga madaxweyne ku xigeenka uu hoggaaminayo xisaabiyo guud ee dowlad goboleedka Jubbaland aad tahay maxay tahay fariintan guud ee warbaahinta qaranka aad uga faa'iideysanayso shacab iyo dowladba waxay tahay si aad la socotaan wadanku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal horumarka iyo dhaqaalaha iyo amniga wax walba waxay albab u yihiin in marka hore amni la helo shacabka iyo dowladda iyo dhammaan bulshada waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato xoreynta dalka iyo iska bixinta khawaarijta insha allah ilaahay nagu guuleeyo wax walba oo horumarna waxay markaasu imaanaysaa marku wadanka amni helo oo la xoreeyo ayay amni Cabdiciis maadaama howlgalka guud aad soo hadal qaaday madaxweynaha khudbadiisii saacadii u dambeeyay warbaahintan qaranka si gaara ay u baahisay haddii aad la socotay haddaad la socotay bal khudbada madaxweynaha maxaa idin kaga soo baxay reer Jubbaland ahaan maxaase ku biirinaysaa dagaalkan wadanka looga safeynayo khawaarijta ay dhammaan laga qayb qaato ciidamo iyo shacabka gacmaha qabsado meel Jubbaland aan dhacana insha allah wejiga labaad ee dagaalka waa meelaha la rabo in sida hadda ay uga socdaan shabeelle iyo galmudug annagana wejiga labaad aan shacab iyo dowlad iyo ciidan baan ka qayb qaadan insha allah guud ahaan wadankana